Madaxda maamul goboleedyada oo labadii maalmood la soo dhaafay kulan uga socday hoteel ku yaala garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay gaareen heshiis hordhaca. Kulankan ay yeesheen madaxda maamul goboleedyada Jubbaland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo weliba Puntland ayaa la sheegay inay heshiis hordhaca ka gaareen in la sii ambaqaado heshiiskii doorashada oo muddo hakad uu ku yimid. Madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa madaxda kale ee maamul goboleedyada ka dalbaday in la qanciyo amaba laga qaybgeliyo kulamada xubnaha badasha badbaado qaran oo dhowaan lagaga dhawaaqay Muqdisho. Madaxda maamul goboleedyada ayaa la kulmay xubno ka tirsan midowga musharaxiinta Soomaaliya, waxaana la qorsheynayaa in ay la kulmaan guddoomiyaha aqalka sare iyo ra'iisul wasaare Roble kahor inta aan la qaban shir lagu wado inay maalinta Talaadada ah ay isugu yimaadaan madaxda dowladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyada dalka. Si kastaba, madaxda Soomaalida oo u dhexeeya isfahan darro ee aad u weyn ayaa u muuqda kuwo isku soo dhowaanaya, waxaana la filayaa in Talaadada isugu yimaadaan shir mas-uuliyiinta dowladda federaalka iyo madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland oo iyagu aan kulmin intii ay Muqdisho ku sugnaayeen. Nusteex Cabdisalaam Bare, Soyaal TV, Muqdisho.